xildhibaanada waxaan u malaynaa inay 6 jeer iyo 7 jeer ay shireen, waa xilliga asaga bay dhowo u tago ayuu markuu dan leeyahay ayuu u yeeraa. saa ka warqabtina 721 jeer ayuu safray, uu aaday maxaa lahaayey gudaha waddanka ahaado Muqdisho usoo baxo ama dibadda u baxo, waxayna u badnaayeen aadista dibadda. heshiisyo caalami ah oo aysan ka warqabin dowladda dhexe ayuu la galay shirkado caloosha u shaqaystayaal ah. hadda barakac badanaa jiro oo deegaano aan roob ku da-in aad magaalada waxaa ku sugan 50,000 oo qoys, cid u maqanna male, waxa waaye cid ka warqabtana male, dhaqaale inta magaaladii soo galaayna shaqsi gooni ah ayaa accountigiisa lagu shubaa. waxaa laga yaabaa toddobaadyada soo socda inay dad gaajo ay ugu dhintaan magaalada. sababta jirtana waxa waaye dhibkaasaa jiro, deegaan deegaan u gudbaayo male, raashin tuulo degmooyinkan galaayo male. waajid haddaad ka warqabtid waxay ahaan jirtay xarunta hay-adaha magaalo waxay ahayd oo ay populationkiisa badan yihiin, xudur saas oo kale, diisar saas oo kale, qasac dheer hadda waa go-doonsan tahay. waxa waaye deegaan deegaan u gudbaayo male, haddaad xamar ka baxdid ilaa shabeelada hoose deegaan la tegi karo oo baabuurtan private ay tegi karaan male, baabuur inta ka baxo bay dhowo tagaayo male. jididkii waxaa fadhiya maleeshooyin badanaa fadhiyo, waxaa fadhiyo isbaarooyin badanaa jiro, dadkii xataa kufsi iyo dhac ayaa maxaa ladhahay ugu hareen. waxaa jiro shirkado badan ayaa baydhowo xafiis ka furtay, diyaaradaha lasoo raacaa, diyaaradii $100 wey, qofka masaakiinka ma awoodo inuu yimaado maxaa ladhahay xamar. shaqsi ayaa meesha iska jooga, one man one state way. waxaan rabnaa horta marka koonfur galbeed saddexdeeda gobolba inay ogaadaan laftarkeena inaan nahay dad la haysta oo si saxa u shaqayn karta. waxa uu diiday Sharif Xasan siyaasi ahaan in uu ogolaado wasiir, xildhibaano, guddoomiye baarlamaan, maamul gobol, degmo, ilaa iyo taliya xafiis ugu hooseeyo in uu madax banneeyo. keligiis ayaa maamulo xafiiska, isagaana fur, isagaana xiro. kii sharci ilaaliyaha ee madaxweynahu sharci ilaaliye iyo sharciga ka tumadi si shaqadana ku socdo waayti. sharcigii dastuurkii suu dhigaya hadduu madaxweynaha xilgudasho la-aan uu sameeyo waa in uu iscasilaa.